odayaal dhaqameed waxgarad iyo siyaasiyiin ku abtirsada beesha u jeejeen oo maanta kulan ku yeeshay magaalada bardhawaa ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa taageero buuxda u muujiyay ugaas Cismaan, ugaas Cilmi, ugaas Cumar oo ah ugaaska beesha u jeejeen. Waxgaradii odayaal kulanka kadib warbaahinta si kooban ula hadlay ayaa waxay cadeeyeen in ugaaska beesha u jeejeen uu yahay ugaas Cismaan, ugaas Cilmi, ugaas Cumar. Waxa ayna dhinaca kale wax lagu xumaado ay ku tilmaameen hadal shakhsiyaad kooban ka soo yeeray maalmo yar ka hor kuwaasi oo sheegay in ugaas Cismaan, ugaas Cilmi, ugaas Cumar aysan u aqoonsanayn ugaaska beesha u jeejeen. Ugu dambeyna waxay odayaashaasi iyo waxgaradka kulanka yeeshay ay ka soo saareen war saxaafadeed natiijadii ka soo baxday kulankooda. Odayaasha reer Hiiraan gaar ahaan waxgaradka culimaadiinka dhalinyarada dadka isugu yimid xaflada ayarta ah isuguna yimid arrimaha ka soo yeeray shakhsiyaadka gaarka ah ee magaalada gobolka Banaadir nooga soo yeeray, taas oo aan ka muujinayno qeyrada hadalka xunka oo ay yidhaheen waxa aan ka qabno, taasoo aan ku taageersannahay ugaaskeenna ugaas Cismaan, ugaas Cilmi oo aan leenahay waa ugaaska nagii beeshu ay duubatay. Waxaan caddaynayaa inaan meeshaan isugu yimaadeen maanta odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dhallinyarada beesha u deejeen ee gobolka Hiiraan ayagoo ku cabbiraya ra'yigooda ay ka qabaan hadalladii ka soo yeeray shakhsiyaadka kamida beesha ee xamar jooga, kaas oo ahaa in ay ugaaskii kalsoonida kala noqdeen. Waxaan caddaynaynaa ugaasku inuu yahay ugaaskeennii, uuna ahaan doono ugaaskeenni, isla markaasna shakhsiyaad ayna kalsooni siin karin kalena noqon karin kalsoonida uu horey u qaatay, isla markaasna uu uga tegi karo meesha inuu ka geeriyoodo oo uu saas ku bannayn karo. Magacaygu waa Bashiir Cabdullaahi Xaashi. Waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay niman beesha Ciise Mudulood ka tirsan oo xamar ka soo hadlay oo yiri ugaaskii waxaan kala noqonnay kalsoonidii. Ugaasku ma aha madaxweyne ay baarlamaan doorteen oo kalsooni lagala noqon karo ama la siin karo. Ugaasku waa lama taabtaan. Ugaasku wuxuu ugaas u yahay beesha Ciise Mudulood, wuxuuna kaga leexan karaa meesha dhimasho. Waxaan aad uga xunnahay nimanka shakhsiyaadka ah ee walaalaheenna ee leh waxaan kala noqonnay kalsoonidii. War walaalayaalow, ugaas lagalama noqon karo kalsooni. Ugaasku wuxuu meesha ku bannayn karaa in uu geeriyoodo. Waxaana aad u taageersannahay ugaaskeenna. Waa ugaaskeennii maanta, waa ugaaskeennii berri, wuxuuna ahaan doonaa ugaaskeenna. Marka xiga halkan waxaan isugu nimid inaan sheegno in aan mar walba taageersannahay ugaas Cismaan, ugaas Cilmi, ugaas ugaaskeennii uu yahay. Markaas markaan leenahayn waxaan ugu qasbahay waxaa waaye niman shakhsiyaad ah oo ka soo hadlay media tegey oo idaacad ku hadlay oo yidhi ugaas baan kalsooni kala noqon. Diinka waxgaradka meesha u jeedeen oo meeshaan isugu timid kor qaban iyagoo taageerayo ugaaskooda ugaas Cismaan, ugaas Cilmi, kana soo horjeedo kadafkii ka soo baxay shakhsiyaadka danta gaarka leh oo ka hadlay meesha magaalada la yidhaahdo Muqdisho. Meesha maanta waxay halkan qodobadan ka soo jeedisay in ay ku taageeraan ugaaska ka mid ah number one. Waxaan si buuxda u taageeraynaa ugaaskeenna ugaas Cismaan, ugaas Cilmi, ugaas Cumar ayaan si buuxda u taageeraynaa. Number labo, waxaan caddaynaynaa in uusan ugaasku ahayn qof jago wax loo dhiibtay oo guddoomiye gobol ama uusan ahayn oo xilka laga qaadi karo uusan ahayn. Number saddex, waxaan ka raalli gelinaynaa ugana maaragtay boqol jeer kun jeer boqol toban iyo afarta ama ugu raaligelinaynaa gafkan loo gafay shakhsiyaadka labada qof ama saddexda qofa ay u gafeen duubka ugaaska ay u gafeen oo ay dhaheen xilkii iyo kalsoonidii ayaan kala laabannay, ayaan ugaaska annagoo reer Hiiraana ayaan uga tacsiyeynaa aanna ugu raaligelinaynaa boqol toban iyo afarta. Intaa ayaa beesha isku raacday, qodobada ayaana shirkan ka soo baxay. Beesha waxaan idin sheegaynaa caddaantii saxaafadda dhammaan reer Hiiraan inaad ogaataan inaan barnaamijkaas aan beeshu Ciise Mudulood aysan raalli ka ahayn shakhsiyaadka ka soo baxay ugaaskuna uu yahay ugaaskii u deejeen Ciise Mudulood dal iyo dibad meesha jooga ugaaska ayaa ugaas u ah.
محمد إبراهيم سياد كالصان تي في بلد وينه.